dagaalo culus ayaa dib uga soo cusboonaaday Soomaalida iyo canfarta wada degaa dalka Itoobiya kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasii ku dagaalamayay dagaalkan cusub ee dib uga qarxay gobolka City oo muddooyinkii u dambeeyay ay ku dagaalamayeen dagaalyahanna ka tirsan kuwa Soomaalida iyo canfarta ayaa waxa uu ka qarxay mar kale deegaano hoos yimaada galbeedka gobolka City ee dawlad deegaanka Soomaalida waxaan halkaasii la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta oo ka dhashay dagaalka halkaasii ka dhacay saddexdii maalmood ee u dambeeyay dagaalkan oo maalmihii u dambeeyay ka socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Dhunyar iyo deegaano kale oo hoos taga gobolka City waxaan la sheegayaa in dagaalkaasi uu ahaa mid aad u xoogan oo ay adag tahay in xog rasmi ah laga helo maadaama meesha dagaalku ka dhacay ay tahay meelo ka durugsan meelaha magaalooyinka ay wararku ay soo gaadhayaan wararka ayaa sheegaya in Soomaalidu halkaasii ay ku qaqabteen maxaabiis ka tirsan canfarta kuwaas oo dagaalka halkaasii ka dhacay qayb ka ahaa ilaa imika ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee halkaasii ka dhacay ay sababeen dagaaladaasi sayeeshe wararka ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay sababeen dagaalada halkaasii ka dhacay saddexdii maalmood ee u dambeeyay ilaa imika ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dawladda dhexe ee Itoobiya iyo waliba maamulada canfarta iyo Soomaalida ee halkaas iyagu ku dagaalamay muddooyinkii u dambeeyay waxa ku soo badanayay gobolka City iska hormaadyo hubeysan oo u dhaxeeya Soomaalida iyo canfarta kaas oo salka ku haya sheegashooyin ay kala sheeganayaan deegaanada halkaas ku yaala iyadoo Soomaalidu ay ku eedeysay canfarta in ay duulaan ku soo qaadeen isla markaana ay doonayaan in ay dhulboob ku sameeyaan dhul ay Soomaalidu degto oo ku yaala gobolkaasi معمل كشوا 0.5 أو هل unlimited internet مدة أفراتن ساعدود أديكو استعماليا حرمة كينان هدبا هدي هذا هيستو دولار جراء حديك 885 أفرجيس هدي هذا هيستيد كاش أما العكت شيلك السوماليلان جراء حديك 225 أفرجيس كذب دورو سيرو أو حرمة عصر جاي كينان وحكلوا بريبرك وبدرن كرتا انترنت أديكو استعماليا حديك 34 أفرجيس كدنا دورنا يا نمبر 1 كينان معمل واتكو قولي ستاحر مدى كينان وكو شقينيسا مدى أفر لا تنسى عدودا